يهين قار كمدا كوا حمشي جوجا قار با مصبيحي أدون وا هوس فديا قات كو جوجا قار با أدون وا عرر متقنا متقنا هوس فديا قار با واحد أدوني فيصل على ورا با أدون وا قار با واحد أدوني يهين حاشي ستيت أول ستيت شوف أول ستيت وا مشك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عن أوناكسن داو ديا الملك استوادنا قد داو نيسان هالكني وقلبي تي في وبرشاني وعقلين تاري ما سياسة دا دموقراطية دا سنان تايا عدالة دا نسو قد ميتر نومد دا صوماليد ملك استكونو شاي ما انتا وحن كهالي دونا هالقضب او ربعين كبرا روغان شعب كرياو دا قضب كاسي وحوي ان بدن وحنو كادلن لي هرقالي دي بقليس على وشو شقيس دي وحنو كل شيء اقني نمانكا او شقايا مامل كهرقيسة انا يهين هرقاليال ادونو مامل كهرقيسة waxa executive-ka la yiraahdo dhamaantood waxay adoon u yihiin in musabbiix abdii adoon u yihiin adoon bay u yihiin musabbiix abdii baan rikwaas waa kuwa maalin walba dhaleeceeya shacabkooda waa kuwa maalin walba dhaleeceeya qurba joogtooda waa kuwa maalin walba dhaleeceeya cid kasta oo diidan nidaamka gunugoosiga ee ka jira magaalada Hargeysa waxa kale oo maanta raba inaan igu baraarujiyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee kaga jira maamulka Hargeysa iyaguna xaalkoodu cid ay adoonto u yihiin marba inay sheego in horta ma jiro xildhibaan inuu dooranay xildhibaanada inuu dooranay dhamaantood waxay adoomo u yihiin qaar kamida kuwa xamaysha jooga qaar ba musabbiixi adoon waa hoos fadhiya qaad ku googooya qaar ba adoon waa cirro mootaqana mootaqana hoos fadhiya qaar ba waxay adoon yihiin Faisal Cali Waraabe adoon waa qaar ba waxay adoon yihiin Haashi waxa la dibeenaan nin dhintay iyo nin dhoofay warqadii qabsada waxay noogu dambeeyay maxamed abiib soo dhawayntiisii iyo qeyladaantiisii dadkii u soo baxay inuu maxamed abiib ka dhex yiri waxaan rabaa in aad ii ogolaataan in halkan ka salaamo maxamud xaashi waxay ku tusaysaa in cid adoon u yahay cid inuu adoon u yahay ayay ku tusaysaa arintaas isaga un maaha dhammaantood nimba nimbu adoon u yahay waxaa leeyahay markaa shacabka reer Awdal cidd kaliyata ee maanta ee shacabkani u damqanaysa shacabkani ka fikirsa dantooda ka fikirsa mustaqbalka ilmaha dhalan doona iyo ka dhashay iyo ka soo socda ka fikirsa waa amaamulka Awdal State way dhaqdhaqaaqa Awdal State ba ah ka kaliyata ee ka fikiraya umadani masiirkeeda iyo mataqaana mustaqbalkeeda iyo nolosha umadani iyo boqol kasta ee soo socda umadani sayo kan doonto laakiin Hargeysa iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa doonta waa midna kama fikiraya mustaqbalka umadani haddii ay ka fikirayaan maxamed abiib oo saa loo soo dhaweeyey professor samatar oo saa loo soo dhaweeyey maxaan kula waxa meesha ka jira kuwa aynu dooranay kuwa la doortay ee muuse uu doortay kamay umadda reer Awdal may caayeen qurba joogtooda may caayeen ka shacabka reer Awdal maanta waxaan leeyahay waxa inala gudboon inaynu u helino dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State adoo diidi karaya dirir oogi karaya wax si looma duloobo waxaan leeyahay shacabka reer Awdal adoo diidi karaya inagoo awood leh aanu ku nidaahanno dirir oogi karaya maanta dagaal ilaamin kara dagaal inagoo ilaamin karna maanta oo intaas oo kun oo qof waxaan kula warangalahaysa ayna ay wax si looma duloobo inaynu u duloono hebel waxa qabto heblaaya ha hadasho inaynu u duloono maaha marka waxaan leeyahay adoo diidi karaya dirir oogi karaya wax si looma duloobo reer Awdal waxaan leeyahay baaqaasi isgaarsiiya gobolkan waa la xoreynayaa xornimaduna waxay ku timaadaa in dhiig loo daadiyo waxay ku timaadaa in nafta loo huro waxay ku timaadaa in maalka loo bixiyo waxay ku timaadaa in meel looga soo wada jeesto mustaqbalka iyo masiirka umadani maanta waa maalinteeni wey waa maalin ku habboon allahu naxariistay cali khaliifka leer muxuu yidhi kacdoon waqtigiisii jooga lama baajin karo lagamana hor iman karo sidaa daraaddeed shacabka waxaan leeyahay maanta maanta waa maalinteeni talo waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo haddaynu maanta wax ka qabsan weyno berri ma gaari doono
بريتوله مستقبلكم نوع كلو يكان دونا مركا واحد لين هاي مانتا هلا جودة دالو إن ليسبر برتاجو ردقة قام من قبلات كأود الستيت تاس بينو كنا قن كرنا وحنا كو قبسن كرنا ومضانينا أيكون مدوه بكرتا ودنا هينا يضروفها مانتا تدك هايستا أنك جبح كرنا هذي كله وحنا قن هنا إن هوس شوغنو أدون تاسي لا أدون سنايو إن مالين بوحي هرجسة كسب مقلان سيدي متقنا محن كلو عشيا دينتا إن نولي مادنا إن أدت شعب كعيان مركا إنت سلمان تكتو كوبيا waxaan leeyahay guuliyo gobolnimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay meel joogtaanba waad salaamnay salaanta islaamka waxaan kala ka salaamayaa madaxda iyo masuuliyiinta dhadhaqaaq maamulka gobolka awdal state waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo guusha gacanteena ay ku jirtaa waana maalinteeni lagu dadaalo aad iyo aad baan mahadsantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh in horta ma jiro xildhibaan aanu dooranay dhamaantood waxay adoomo u yihiin qaar kamida kuwa xamaysha jooga قاربا مصبيحي أدون وأو هسفرية قاد كوكوكوية قاربا أدون وعرر ومتقنا هسفرية قاربا وحي أدوني فيصل على ورابا أدون و قاربا وحي أدوني هنين حاشي سيد أعود الستيت أعود الستيت وماشاك سوتش ذاتي تبعي ربغا إتتنا ردود فانكو شبي عليغو عليغو وليغا خدغي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عن أولا كسان داود يال ملك استوادنا قد داود نيسان هالكاني وقلبي تي في وبرشاني وعقلين تاري ما سياسات دا دموقراضية دا سنان تايا عدالة دا نسو قد ميشن نومد دا صوماليد ملك استاكونا شاي ما انتا وحن كهل دونا هالقضب وربعين كبرا رغان شعب كرياو دل قضب كاسي وحوي إن بدن وحنو كادلنا هرقالي ديب قليس على وشو شقيسته waxaan ku sheegnay nimanka u shaqeeya maamulka Hargeysa inay yihiin horgalayaal adoon u ah maamulka Hargeysa waxa executive-ka la yiraahdo dhamaantood waxay adoon u yihiin in Muuse Bihi Cabdi waa adoon u yihiin adoon bay u yihiin Muuse Bihi Cabdi waa nir khaas wa kuwa maalin walba dhaleeceeya shacabkooda wa kuwa maalin walba dhaleeceeya qurbo joogtooda wa kuwa maalin walba dhaleeceeya cid kasta oo diidan nidaamka go'noogosiga ee ka jira magaalada Hargeysa waxa kale oo maanta rabaa inaan igu baraarujiyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee kaga jira maamulka Hargeysa iyaguna xaalkoodu cid ay adoonto u yihiin rabaa inaan sheego in horta ma jiro xildhibaan aanu dooranay dhamaantood waxay adoomo u yihiin qaar kamida kuwa xamaysha jooga qaarba Muuse Bihi adoon waa hoos fadhiya qaad ku googooya qaarba adoon waa cirro mootaqana hoos fadhiya qaarba waxay adoon yihiin Faisal Cali Waraba adoon waa qaarba waxay adoon yihiin Haashi waxa la dhibeenaa nin dhintay iyo nin dhoofay warqadii qabsada waxay noogu dambeeyay Maxamed Abiib soo dhawayntiisii iyo qeyladaantiisii dadkii u soo baxay inuu Maxamed Abiib ka dhex yiri waxaan rabaa in aad ii ogolaataan in halkan ka salaamo Maxamuud Haashi waxay ku tusaysaa in cid adoon yahay cid inuu adoon u yahay ayay ku tusaysaa arrintaas isaga un maaha dhammaantood nimba nimbu adoon u yahay waxaa leeyahay marka shacabka reer awdal cidda keliyata ee maanta ee shacabkani u damqanaysa shacabkani ka fikirasa dantooda ka fikirasa mustaqbalka ilmaha dhalan doona iyo ka dhashay iyo ka soo socda ka fikirasa waa amaamulka awdal state way dhaqdhaqaaqa awdal state baa ah ka keliyata ee ka fikiraya ummadani masiirkeeda iyo mataqaana mustaqbalkeeda iyo nolosha ummadani iyo boqol kastaan ee soo socda ummadani sayo ka doonto laakiin Hargeysa iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa doonta waa midna kama fikiraya mustaqbalka ummadani hadii ay ka fikirayaan Maxamed Abiib oo saa loo soo dhaweeyay Professor Samatar oo saa loo soo dhaweeyay maxaan kula waxa meesha ka jira kuwa aynu dooranay kuwa la doortay ee Muuse doortay kamay ummad reer awdal may caayeen qurba joogtooda may caayeen ka shacabka reer awdal maanta waxaan leeyahay waxa inala gudboon inaynu helino dhadhaqa maamulka gobolka awdal state adoo diidi karaya dirir oogi karaya wahsi looma duloobo waxaan leeyahay shacabka reer awdal adoo diidi karaya inagoo awood leh aanu ku nidaahno dirir oogi karaya maanta dagaal eelaamin kara
dagaal inagu ilaamin karno maanta oo intaas soo kun oo qof waxaan kula warangelahaysa ayna ay wehsi looma duloobo inaynu u duloono hebel waxa qabto heblaayo ha hadasho inaynu u duloono maaha marka waxa leeyahay adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya wehsi looma duloobo reer awdal waxa leeyahay baaqaasi isgaarsiya gobolkan waa la xoreynayaa xornimaduna waxay ku timaadaa in diig loo daadiyo waxay ku timaadaa in nafta loo huro waxay ku timaadaa in maalka loo bixiyo waxay ku timaadaa in meel looga soo wada jeesto mustaqbalka iyo masiirka ummadani maanta waa maalinteenii wey waa maalin ku habboon allahu naxariistay cali khaliifka leer muxuu yidhi kacdoon waqtigiisii jooga lama baajin karo lagamana hor iman karo sidaa daraaddeed shacabka waxaan leeyahay maanta maanta waa maalinteenii talo waa marad gara weydo iyo marad gaari weydo haddaynu maanta wax ka qabsan weyno berri ma gaari doonno berri toole mustaqbalku nooc kale u ekaan doonaa marka waxaan leenahay maanta ha lagu dadaalo in laysberbertaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal state taas baynu ku noqon karnaa waxna ku qabsan karnaa ummadanina ay ku mudoobi kartaa oo danahayna iyo duruufaha maanta dadka haysta aan kaga bixi karnaa haddii kale waxaan noqonaynaa inaynu hoos joogno addoontaasi la addoonsanayo inay maalinba waxay hargeysa ka soo maqlaan sidii mataqaanaa maxaan ku dhahaa shayaadiinta inay noola yimaadaan ay dad shacabka caayaan marka intaasaan maanta ku soo koobayaa waxaan leeyahay guul iyo gobonimo shacabka reer awdal waxaan leeyahay meela joogtaanba waan salaamnay salaanta islaamka waxaan kaloo aan ka salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal state waxaan leeyahay guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo guushu gacanteena ay ku jirtaa waana maalinteennii ha lagu dadaalo aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu horta ma jiro xildhibaan aynu dooranay xildhibaanadii aynu dooranay dhammaantood waxay addoomo u yihiin qaar ka mida kuwa xameesha jooga qaar baa muuse biixi addoon waa hoos fadhiya qaad kuu guuguuya qaar baa addoon waa ciro oo mataqaanaa hoos fadhiya qaar baa waxay addoon yihiin faysal cali waraabe addoon waa qaar baa waxay addoon yihiin inan xaashi bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa galbeed t v waa barnaamijyadeena wacyigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirna ummadda soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay maanta waxaan ka hadli doonaa hal qodob oo raba inay ku baraarugaan shacabka reer awdal qodobkaasi waxa weeye in badan waxaynu ka hadalnay horgale dabagelis calooshadu shaqayste waxaanu ku sheegnay nimanka u shaqeeya maamulka hargeysa inay yihiin horgalayaal addoon u ah maamulka hargeysa waxaa executive-ka la yidhaahdo dhammaantood waxay addoon u yihiin muuse biixi cabdi u addoon u yihiin addoon bay u yihiin muuse biixi cabdi baan yidhi kuwaas waa kuwa maalin walba dhaleeceeya shacabkooda waa kuwa maalin walba dhaleeceeya qurbajoogtooda waa kuwa maalin walba dhaleeceeya cid kasta oo diidan nidaamka gunugoosiga ee ka jira magaalada hargeysa waxaa kaloo maanta raba inaan igu baraarujiyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka awdal ee kaga jira maamulka hargeysa iyaguna xaalkoodu cidda ay addoonta u yihiin ba raba inan ii sheego horta ma jiro xildhibaan aynu dooranay xildhibaanadii aynu dooranay dhammaantood waxay addoomo u yihiin qaar ka mida kuwa xameesha jooga qaar baa muuse biixi addoon waa hoos fadhiya qaad kuu guuguuya qaar baa addoon waa ciro oo mataqaanaa hoos fadhiya qaar baa waxay addoon yihiin faysal cali waraabe addoon waa qaar baa waxay addoon yihiin inan xaashi waxaa la yidhi beenaada nin dhintay iyo nin dhuufay warqaatiyo qabsadaa waxaynu ugu dambeeyey maxamed abiib soo dhoweyntiisii iyo qayladhaantiisii dadkii u soo baxay inuu maxamed abiib ka dhex yidhi waxaan rabaa in adii ogolaataan in halkan ka salaamo maxamuud xaashi waxay ku tusaysaa in cid addoon u yahay cid inuu addoon u yahay ayay ku tusaysaa arrintaas isaga un maaha dhammaantood ninba nin buu addoon u yahay waxaa leeyahay markaa shacabka reer awdal cidda keliyaata ee maanta shacabkani u damqanay